كله ونكسن كسر هذا حق عالم كيكسوكت بنه تعال كستع وربحنا ده قوة وينه ما أنت يكون بجنيد بيش الشنة تكون بيتبان كده إلا بده يكون أفرل بعدين كا خبير بالترقية على سبعة أنتر تحاسك عبنت فلسطين أنت هي بربرين كرا إذا ما إسرائيل إجل حافظ السيتون إذا ما إلا لدك عن كده لك إيران أو بلعب دولت سين بالترقية دوين يوش شجع إنه رقر سودي أي كيف ليهم قدا إسرائيل وعده وعد كمرين إنه يديار جروبين تقال كستو كردن إسرائيل تاجرد أدونك إدلب كحبين مذا فلسطين قرب ذا بدوبة إيه موجنة سجاد من بوحدة أو إسرائيل كردنا عندما صوب حيا هب كوسي مريك إسرائيل إيه كلوك لحسوق إيه فلسطينين تا يعداد سكسي كردية إيه سارة واشنطن وديار جروبة كعاه غلسان كأهد أمنس إنترناشنال يوربحين أي صوصار دي سعيكوشة كتاي إن هب كمريك وسي إسرائيل لو استعمالي حد قدبيها ليسا oo ka dhana sharciga caalamiga ee bin aadanimada iyo sidoo kale ka xuquuqul insaanka iyo dafaafaynaysa geesaska gaarka ah ee saabay dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah ee ku lug leh hubka Mareykanka taas oo walaac weyn gelisay sharci dejiyeyaasha Mareykanka iyo sidoo kale xafiisyada wasaaradda kaashaandhiga iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka iyadoo kor ku cunay dhaqaaqyada caalamiga ee ka socda hay'adaha caalamka si loo la xisaabtamo dawladaha ku lug leh bixinta hubka Israa'il oo ku xad gudbay heshiisada caalamiga iyo sidoo kale ka bini'aadanimada warbixinta daabacda wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka jimcihii ayaa lagu sheegay in ay macquul tahay in la qiimeeyo in Israa'il ay adeegsato Mareykanka u leeyahay si ka baxsan sharciga caalamiga ee bini'aadanimada waxa wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa la weydiistay in ay horgeyso kongareeska sidoo dhigayo heshiiska amniga qaranka ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu soo saaray horantii bisha February bixid hubka militaryga in la siiyo hub Israa'il hadii ay hesho damaan qaad lagu kalsoonaan karo in adeegsiga hubka Mareykanka uusan ku xadgudbi karin sharciga bini'aadanimada Israa'il ma aysan bixin macluumaad dhammaystiran si ay u xaqiijiso qaabka uu adeegsatay hubka Mareykanka iyadoo lagu eedeeyay xadgudubyada ee dagaalka Gaza taanta galbeed ama bariga Qudus ee tir wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka warbixin ay siisay kongareeska waa macquul in la qiimeeyo in qodobada difaaca hoos yimaada heshiiskan aysan isticmaalin tan iyo 7 Oktoobar iyadoo adeegsatay hubka Mareykanka xaalada aan waafaqsanayn waajibaadka ee heshiiskani ee loo aasaasay si loo yareeyo waxyeelada rayidka hablaqiga militariga Israa'il ayaa si weyn isha loogu hayay iyadoo ciidamadooda qas ay ku dileen in ka badan 35,000 oo Falastiin ah saraakiisha Mareykanka ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku kala qaybsamay arrintani wakaaladda wararka Reuters ayaa warisay in masuuliyiin ka tirsan ugu yaraantii 4 xafiis oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka walaa xoogan ay ka muujiyeen habdhaqanka Israa'il ee Gaza iyaga soo bandhigay talaabooyin gaar ah oo ku saabsan in Israa'il ay ku xadgudubtay sharciga bixinta hubka Mareykanka xaafadda Zeytun oo qeyb magaalada Gaza ee waxa ka socday iskormaadyo xoogan oo dhaxaya kooxaha cabinta Falastiiniinta iyo ciidamada gumeysiga Israa'il taas oo dhacdooyinka ee khabiirka dhanka militariga iyo istaraatiijiyadda Colonel Hatim Karim uu aaminsan yahay in iska cabinta ay diyaar u tahay inay burburiyaan ciidamada Israa'il kutada al-qasam ee garabka militariga Hamas ayaa hore u daabacay muqaalada muujinaya ciidamadooda oo madaafic ku garaacaya ciidamada Israa'il kadib markii dagaal uu ka dhacay koonfurta xaafadda Siitoon iyo arrimahaas uu ka hadlay khabiirka militariga iyo istaraatiijiyadda wuxuu sheegay in ku xayiska caabinta Falastiiniinta ay awood u leeyihiin ayna u sahlan tahay inay ka hortagaan ciidamada gumeysiga ee marka la gudaha u galay xaafadda Siitoon iyo Jubaliya ee waqooyiga bariga Gaza عندما كعايز كعبيد فلسطينيين تأي كرنيا الباب كاستأله قال إيشتاه كلمت كلا جبها مر لبعد هاي أسهل أنت قلي هنا ده إيش كعبيد تأين إلا سعدان قيبها علوس إهوب كإسرائيل إيش كعبيد وحاسده كلا إله ده أود يحق سردان وقعد أصحن سيلا سعدان عيد مدى إسرائيل مركي سوق قليان إيه مرك أي كبحيان تاسو موجنا يسهل كلا ده إيه سور قاديس تا إيه بهيان كعايز كعبيد فلسطينيين تأ سده ورد أيكو قادين لذبك النت زريم kulan fadhi ay sidoo kale tilmaamay in gudoonka al-qasam howlgaladooda ay ugu dambeeyay ay adeegsadeen mudafiicda 60 mm oo ku habboon iska hormaadyada ka dhaca magaalooyinka wuxuu ku macneeyay inuu yahay hub fudud oo si degdeg ah loo qaadi karo sidoo kale curyaamin kara ciidamada Israa'il sidoo kale khabiirka dhanka ciidamada iyo istaraatiijiyadda ayaa sheegay in gumeysiga Israa'il ay ka maqan tahay qaybo badan oo awood siinaysa inay gudaha u galaan xaafadda Siitoon iyo deegaanada kale wuxuu in ciidamada Israa'il ay ka kooban yihiin 13 qaybood sidoo xusay qaybaha kaydka waxay leeyihiin
أود دقال أو ضعيف مرك الله إيه إذا مدى عادي معنى حسد مدن إن ورقيسك إسرائيل تولي أسوحك تي إلا كدر سن عيد مدى إيه قميسك أشيكي إن رقاق حماس أي دوهابيكو سميين أود دود عيد مدى إحافد السيتون تازو مجانس إني خطركو تاي عيد مدى قميسك إسرائيل كرانس ليجدو دا ندزريم عيد مدى إلا لذاك عان كدلك إيران يكون واقعي ورق رسودي إيه كفليين إسرائيل بلس إسرائيل أيسن قران iyada sidoo kale ay bilaabeen ololaha military ay sheegeen inay ugu diyaar garoobeen qorshe kasta oo isku day oo Israel ay doonayso inay ka fuliso gudaha Iran afyaga ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga Iran ay sidoo kale ku celiyay mar kale hanjabaada in Iran isan ka waaban doonin in weeraro ay ka fuliso toos iyo duqeymo xarumaha nuclearka Israel hadii maamulka Israel iyo sidoo kale Mareykanka ay kaga dhabeeyaan hanjabaadooda inay weeraraan xarumaha nuclearka Iran afyaga ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iran ayaa sheegay in tobaneeyo weerar oo qarsooday ay Iran ka geysatay gudaha Israa'il toddobaadyadii la soo dhaafay isagoon cadeyn weeraradan waxay ahaayeen balse waxaa loo badinayaa inay tahay weerarada dhinaca internetka warbaahinta Israa'il si isdaba joog ay quraan in Iran weerar dhinaca internetka ay ka fulisay xarumaha muhiimka ah ee militariga Israa'il wuxuu sidoo kale raaciyay in Israa'il laga weyn doono gudaha qaarada bari ka dhaxa haddii weerar toos ay ku qaado gudaha ee Iran saacad kasta waxaan diyaar u nahay isku hormaan toos oo aan la galno sanuunigada iyo sidoo kale wadaageeda ku soo dhawaada naarta jahannama ayuu yidhi Sharif afayaga ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iran ayaa sheegay howlgallada Iran ee ballanqaadka runta ahaa iyo talaabooyinka ka dambeeyay ee qarsoodiga ay qaadeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Iran waxay ahayd talaabooyin lagu talagalay gafafka istaraatiijiyadeed ee maamulka sanuunigada inta lagu jiray dowladus oo kala duwan ay sameeyeen ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iran afyaga ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iran ayaa sheegay waxaan qaadnay weeraro aan ka fulinay saldhigada taliska sanuunyada si qarsoodi ah waxaan soo badhigay daciifnimada ee ka jirta maamulka Israa'il marka lagu daro weerarka ballanqaadka runta ahaa waxaan si buuxda aan ugu diyaar garownay inaan ka jawaabno halista sanuunyada sababtoo ah waxay sameeyeen khald istaraatiiji ah markii ay weeraray qunsuliyadda Iran ee Dimashq ay u dhisareeyay guddo Ramzan Sharif sabtidi wuxuu intaas ugu daray in gantaalada argoosiga ee Iran iyo duqeymaha diyaaradaha droneka ee halkaas ay ku guuleysteen niyad ahaan iyo ficil ahaanba inkastoo Israel ay sheegto inay ku qalabaysan tahay tiknoolajiyada ugu casrisan haddana Iran waxay ku guuleysatay inay cadeyso meelaha daciifnimada militariga ee cadawga ay sidoo kale sheegay afyanka ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iran Sharif ayaa sidoo kale sheegay in cadawga si been abuur ay isugu dayeen inay sheegaan in 99% gantaalada iyo droneka ay qabteen aysan ku dhicin bartilmaameedyadooda iyadoo Mareykanka iyo taageerayaasha kale ee maamulka Israa'il ay xaqiijiyeen howlgalka Iran in hadafkiisa lagu guuleystay sidoo sheegay afyanka ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran Israa'il waxay ku sugan tahay burbur dhaba inkastoo Israa'il xasuuq baahlimaa ay u geysatay Mareykanka Gaza todobaadii bilood ee la soo dhaafay haddana waxay ku dhowdahay guud ahaan burbur afyaga ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iran waxa intaas ku daray in taliska dilaaga uu soo badhigay dabeecadihiisa dhabta ah bilay la soo dhaafay wuxuuna carabku adkeeyey baahida loo qabo in la sii wado iska caabinta oo ah mabda' lama huraana si looga hortago gumaysiga wuxuuse in Iran mar kasta ay taageerayso shucuubta dulman karaan falastiiniinta sidoo kale sanu ka muujiyey in Gaza ay gaari doonto guusha ugu dambeysa ay uga hortagayaan gumaysiga inkastoo ay jiraan falal is-hordaaga oo ay wadaan Mareykanka iyo sidoo kale Yurub waxay noqdeen maamul lagu ceebeeyay adduunka ayuu dhafayaanka ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iran Sharif inkastoo ay jiraan dadaallo muddo badan in Mareykanka iyo sidoo kale xulafadiisu ay doonayeen inay ku sawiraan Israa'il inay tahay maamul leh awood militari iyo amni haddana dowladdu waxay xaqiijisatay awoodda liidata taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iran ayaa intaa ku daray inkastoo Mareykanka iyo dalalka Yurub ay sii wadaan taageerada ay siinayaan Israa'il haddana sanuunyada ayaa laga go'doomiyay caalamka wuxuu ku nuuxnuuxsaday in dhammaan wadamada caalamka horta ay heleen fariinta Iran ee ah inay difaacaan shacabka dulman ee ku soo bandhigeen arxantarada iyo gumaysiga maamulka sanuunyada uu geystay halka dhinaca kale Iran ay bogaadisay taageerada beesha caalamka Falastiin inay xubin ka noqoto qaramada midoobay.
ناصر كنان افيان كوزارد ارمان دباد دلك ايران ايا شاقي سبتدي كاد مركي قلع لور ايها اي قربيد مدوباسي اغلبيد لأمي المريي قرارك انت لوقو داشر فردك داك داك ايه قلعها سوه كبوريي قلع امانك اني دبو ايقودكو سمايان عودسك فلسطين ايه حبين مدى بحدو اي قربيد مدوبا مامولك سانو نودو وحو كنو ليهاي حالد لوقو دو ميدون دا عودك قوانك اي باش عالم ايقود داقاري فلسطين ان حبين ايقان قطو قربيد مدوبا waxay si aad u muujinaysaa gudoominta maamulka sanuunyada iyo sidoo kale Mareykanka ee beesha caalamka wuxuu sheegay in taageerada qarsoon ee saraakiisha Mareykanka ee fadhiyeen dambiyada Israa'il ee ka geysteen markii Qasa xilli ay soo baxaan taageerada caalamka hore loo arag oo lagu taageeray shacabka Falastiin ee dulman